dalka Kenya waxaa sii badanaysa shaqo la'aanta dhalinyarada, iyadoo la arkayo in dhalinyaro badan ay ku lug yeelanayaan falal dambiyo abaabulan, isla markaasina ay mararka qaarkood ku lug yeelanayaan kooxo xagjir ah oo si ay isla markaas iyaguna u helaan nolol maalmeedkooda. Haddaba, si looga fogaado inay taasi dhacdo, ayaa NGO ku taala caasimada dalka Kenya, Nairobi, waxa ay bilaabeen 5 sannadood ka hor barnaamij ay isku xidhayaan dhalinyarada nugul ee u baahan in la caawiyo iyo dad la taliya oo iyagu nolosha ah dadka ka gaadhay meel wanaagsan, si loo yareeyo halista ah in dhalinyaradaasi ay ka qayb galaan dembiyada abaabulan. Wariyaha BBC-da Roda Oriambo ayaa warbixinta Nairobi nooga soo dirtay. Waa tan Beela Sheegow oo inoo soo jeedisa. Kani waa Cali. Wuxuu yimaadaa qabuuraha Kariokor ugu yaraan 7 laba jeer si u booqdo qabriga hooyadiis. Waxaan jeclaan lahaa in hooyaday ay noolaan lahayd si ay hadda ii aragto. Waan ogahay inaan ku farxi lahayd markay ay aragto sida adag ee aan u shaqaynayo, wayna igu faani lahayd. Cali hooyadiis 2016 ayay geeriyootay, wax yar un kadib markii loo xiray ka qayb qaadashada dembi abaabulan. Wuxuu ka mid ahaa koox dembiilayaal ah ilaa uu 19 ka gaarayay. Isaga iyo dhalinyarada kale ee Eastland ayaa ka qayb ah barnaamijkan la talinta. Mid ka mid ah hagayaasha, Xaliima, waxay la talinaysaa laba dhalinyaro. Waxay kula talinaysaa halista ku biirista kooxaha gaangiska. Midkood ayaa ku dhawaaday inuu ku biiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaan maqli jiray markii aad ku biirtay Al-Shabaab in lagu siin doono abaalmarin. Waan ka labalabaynayay inaan ku biiro, laakiin asxaabtayda way ku biireen kooxdaasi. Nasiib darase, ilaa iyo maanta ma aqaana inay nool yihiin iyo in kale. Xuseen hadda waa najaar, wuxuuna siminaarkan u adeegsanayaa xirfadiisa sameynta noocyada kala duwan ee qalabka guriga. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarada ay ka fulisay gudaha dalkan. Kumanaan qof ayaa ku dhinta, oo mas-uuliyiinta waxay sheegaan in dhalinyaro badan oo kale si qarsoodi ah ururka u diiwaangeliyo. Badanaa waxaa loo ballan qaadaa magac iyo lacag aad u badan, maadaama intooda badani ay ka soo jeedaan bulshooyinka dhaqaalahoodu liito. Xaafadaha sidan oo kale ah ee ku yaala Nairobi iyo hareeraheeda waxay noqdeen meelaha ugu badan yihiin kooxaha dembiilayaasha ah iyo ururada argagixisada ee sida Al-Shabaab. Dembi baarayaasha ayaa ku dooday in safmarka korona uu saameyn weyn ku yeeshay dhalinyarada inay si aad ah ugu lug yeeshaan dembiyada abaabulan, ayna u nuglaadaan ku biirista kooxahan. Linia Masuku ayaa sheegtay in qodobkan oo keliya aanay adeegsanin. Kenya waxay ku lug leedahay Soomaaliya iyo iyadoo milatariga ay joogaan, kaasoo isku dayay inay Al-Shabaab iyo argagixisonimada la dagaalaan. Haddii aan si guud u hadlana, arrintan Kenya waxay ka dhigtay mid u nugul kooxaha argagixisada, kuwaasoo isku dayaya inay howlgallo ka fuliyaan dalka. Inkastoo uusan jirin xiriir toos ah oo ka dhexeeya dembiyada iyo falalka argagixiso ee xagjirnimada, laakiin barnaamijkan ayaa ka caawiyay dadka sida Cali inay noqdaan qof wanaagsan oo naftooda dhowra. Wuxuu yiri Cali, xorriyadda aan hadda haysto wax la siisan kara ma jiraan.